assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena live transfer update. Balan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, saar like, share iyo comment ka marna. Waxaa marka kowaad ku bilaabanaa kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi. Waxaa lagu wadaa isniinta si rasmi ugu soo laabtay tababar kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan jimcada way ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaarada, wuxuuna caddeeyay inuu kooxda Barcelona sii joogi doono, soo kalena caawin doono 12 bilood nagu soo foole markuu qandaraaskii soo ilaadana kooxdan isaga tegi doono. Haddaba Messi waxaa la rajeynayaa maanta sabti inuu imaado xerada Barcelona uu baaritaan caafimaad umar dhanka coronaviruska iyo xaaladiisa guud, maadaama toddobaadkii hore uu imaan waayay xerada ciyaartooda lagu baaro, balse taasi ma aysan dhicin. Waxaa la rajeynayaa axadda in ciyaaryahankan imaado xerada caafimaad kooxda Barcelona, kadibna baaritaanka uu mari doono si isniinta uu dabcan u imaado xerada tababarka kooxda Barcelona. Waxaa la rajeynayaa kuwa Messi in xerada tababarka Barcelona isku arki doona, kadibna meeshaas wadashaqayntooda ay ka bilaaban doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Brazilianka Philippe Coutinho wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona kadibna wuxuu maray baaritaankiisii caafimaad. Waxaana lagu wadaa isagana tababar kooxda toos inuu u imaado sababta ciyaaryahanka wuxuu soo gaabiyay fasaxiisii. Waxaa la wada ogyahay UEFA Champions League waana kula guuleystay kooxda FC Bayern Munich, waxaana kasoo dhacay heshiiskiisii amaahda iyadoo Munich ay u mahadceliyeen. Haatan Coutinho dabcan wuxuu la bilaabi doonaa kooxda Barcelona tababarka iyo ciyaaraha saaxiibtinimo ciyaari doonto, si dabcan isaga gada ciyaaryahanka macalin Ronald Koeman uuna u sii joogo garoon Camp Nou, maadaama macalin Koeman u sheegay ciyaaryahankan booskiis inuu dhacsado haddii uu bandhig wanaagsan sameeyo kooxda baaqi kusii ahaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahan kooxda Barcelona macsalaamana Luis Suarez wuxuu ka dhawaajiyay farxaddiisii reeradiis cidna inaysan ka qaadan karin. Hadalkaas waxaa loo fahmay Suarez inuu dabcan ku diganaya maamulka Barcelona iyo macalin Koeman ciyaarankan u sheegan inuu iska tegi karo. 33 jirkan qandaraaska kula jira kooxda Barcelona waxaa kaga harsanaa 12 bilood, laakiin waxaa loo sheegay garoon Camp Nou looga baahneen kooxdii uu danan ku biiri karo. Haatana shabakada caanka marka waxay daabacaysaa in Suarez heshiis uu la gaaray kooxda Juventus, sidoo kalena isniinta nagu soo foolay magaalada Turin uu tegi doono si uu tijaabo caafimaad u maro. Haddaba Suarez wuxuu yiraahday marna uma jirto qof joojin karto riyooyinka aan leeyahay. Wuxuu yiraahday saa darteed kubadda cagta riyooyin badan ayaan ka leeyahay, waana si wadan doona ayuu ka dhawaajiyay ciyaarankan. Waxaa la fahmay hadalkiisa dabcan inuu ka waday in kooxda Barcelona uu talagashay inay bahdisho, laakiin wuxuu leeyahay dabcan ama loo fahmi karaa hadalkaas inuu ku biiray koox mustawi ahaan Barcelona aan ka liidanin. Waa naadiga Juventus oo Suarez aaminsan yahay high level kugu sare inuu kasii ciyaari karo, kooxdan uu ka caawin karo guulo dheeraad inuu la gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay dhiggeeda Olympic Lyon waxay kala heshiisay qaabkii ku qaadanaysa bedelka Luis Suarez. Qofkan lama waa Memphis Depay, ciyaaryahankan Dutchka waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay ku qaadanayso 25 milyan oo euro, wuxuuna dabcan noqon doonaa hogaamiyaha dhanka weerarka kooxda Barcelona, maadaama macalin Koeman iyo Memphis Depay isfaham ballaaran uu ka dhexeeyo. Laba sano iyo baran waxay ka wada shaqeeyeen xulka Holland. Memphis Depay dhawaan wuxuu kasoo kabtay dhaawac adag, asigoo hore waqti fiican uu qaatay kooxda kubadda cagta Olympic Lyon. 4 xilli ciyaareed ugu dambeysana French League One wuxuu ka dhashay 52 gool, asagoo bandhigiisa wanaagsan soo ceshtay kadib markii 4 sano ka hor kooxda Manchester United uu ku fashilmay. Haatan Mundo Deportivo waxay daabacaysaa Depay inuu kusoo fooleeyo kooxda Barcelona si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna qalinku wuxuu ku dogi doonaa heshiis 4 sano ah, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay kooxda Lyon. Lacag 25 milyan oo euro ka badan ma shaheyn karto. 26 jirkan wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad macalin Koeman xagaagan uu sameyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka haatan xulka Spain hogaamiye Luis Enrique wuxuu hore waqti fiican ugu soo qaatay kooxda Barcelona asigoo ciyaartoy ah, kadibna wuxuu u noqday macalin. Waxaan lagu xasan doonaa xilli ciyaareedkii 2014-2015 inuu u qaaday triple cap ama saddex leey koob ah, asigoo dabcan soo kalena baray saddex leydii caankeed MSN waa Messi, Suarez iyo Neymar. Haddaba Luis Enrique wuxuu ka hadlay mustaqbalka Messi iyo mustaqbalka Barcelona bixitaanka ciyaaranka Argentinaska. Luis Enrique warka idil wuxuu kusoo koobay Barcelona hadduu Messi ka tago kooxdan koobka ay qaadi jirto way qaadi doontaa. Wuxuu leeyahay Enrique kooxda Barcelona waxaa soo maran ciyaartoy badan oo caan ah, superstar ah, waqtiyo kala duwan way lumisay, wayna kasoo kabatay ka dhawaajiyay guulaha Barcelona hakad ma aysan gelin. Marka Luis Enrique wuxuu leeyahay Barcelona waa koox weyn, haddii Messi uu ka tago wuxuu ka dhawaajiyay inay ka maarmi doonaan oo kooxdan dib iska abuuri doonto, sidoo kalena ay sii wadi doonto wadooyinkii lagu yaqaan koob inay ku qaado. Marka Luis Enrique hadalka uu soo koobay wuxuu yiraahdaa Messi waa superstar weyn oo koox kasta dunida maanta u tag wax weyn u qaban doono, sidoo kalena wuxuu sheegay Barcelona tabi doonto haddii Argentinaskan uu ka tago, laakiin wuxuu leeyahay bixitaanka Messi kama dhigno wax walba Barcelona ka burburi doonaan ee kooxdan fac weyn. Wuxuu sheegay macalinkan inay guulaheeda sii wadan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool. Markaan waxaa la sheegay in loo bandhigay fursad ay ku qaadan karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Anderson oo kubadda u sameeyay kooxda West Ham United. Brazilian-kan waxa isku dhacay macalin David Moyes, West Ham United way diraysaa, waxaana loo bandhigay kooxda Arsenal ay ku qaataan ama ayagoo bixinaya 5 milyan oo bond, haddii uu anfacno toos ugu iibsan doona 40 milyan oo bond. Arsenal hanaankaas way soo dhaweeyeen, laakiin kooxda Gunners waxay diideen lacagaha 140 kun oo bond toddobaadka soo qaatay ninka lagu magacaabo Anderson kooxda West Ham United inay bixiyaan. Saa darteed shabakada caanka ee Football London haatan waxay daabacaysaa in kooxda Liverpool haysato fursad ay ku qaadan karto Philippe Anderson, wuxuuna Brazilian-kan buuxin doonaa booskii uu baneeyay Philippe Coutinho laba sano ka hor, sababtoo Liverpool tan iyo markuu Coutinho ka tagay kubad sameeyay ma aysan qaadanin. Waa haddii ciyaaryahankan dabcan kooxdiisa West Ham United Liverpool isku fahmaan inuu garoonka Anfield tago, Liverpoolna way
awooda inay bixiyaan lacagaha 104,000 pound todobaadka si Philip Anderson uu ka qaato kooxda West Ham United. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan maamulka kooxda Liverpool waxay u sheegeen macallin Klopp markii hore inuu ka qoostay ninka lagu magacaabo Jayne Wijnaldum. Maamulka Liverpool Klopp waxay u sheegeen marnaba inay loo keeni doono Thiago Alcantara ilaa go'aan uu ka gaaray Wijnaldum. Sidaa darteed, shabakada caanka ee Liverpool ay ku waxay daabacaysaa Klopp inuu sii maalmo ku filan ku aadan in haddii uu doonayo Wijnaldum ciyaaryahankaas loo celin doono contract cusub laga saxi doono ama dabcan Klopp ay kasoo dhamaato uu dhaho Wijnaldum dabcan waa celin waaye. Kadib Liverpool waxay sameyn doonaa ciyaaryahanka Hollandeesku waxay ka iibin doonaan kooxda Barcelona, kadibna Klopp waxaa loo keeni doonaa Thiago Alcantara. Laakiin suurtagal ma noqon doonto Liverpool ay ku leedahay in Wijnaldum kooxda uu sii joogo kadibna Thiago Alcantara lagu soo kordhiyo. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Marka waxay soo daabacaysaa in kooxda Manchester City ay ku fikiraysaa Raheem Sterling inay ka iibiyaan kooxda Real Madrid xagaaga dambe, waxayna ka siin doonaan 100 milyan oo pound, wuxuuna booska u baneyn doonaa imaatinka Lionel Messi. Sida ay Marka daabacaysaa, waxaa la sheegay Sterling inuu ka mid yahay ciyaartoyda dabcan ugu tayada wanaagsan kooxda Manchester City, laakiin wuxuu dhulka u baneyn doonaa Messi oo dabcan ka tayada wanaagsan kana saameyn badan. Qorshahan waxaa gadaal ka riixay macallin Guardiola, maamulka Man City way ka aqbaleen. Sida darteed, waxaa la rajeynayaa xagaaga dambe Raheem Sterling in laga iibiyo kooxda Real Madrid markay xaalad dunida caadi ku soo laabto sababtoo ah haatan saameynta coronavirus ka jirta awgeed 100 milyan oo pound Real Madrid inay bixiso diyaar uma ahan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxaa la ogaaday saddex ahmiyad inay leedahay halka bil ee suuqa Yurub ka harsan. Saddexda ahmiyad waxay tahay kooxda Manchester United inay keento ahmiyadda kowaad Jadon Sancho oo ay lacag walba ku bixin doonaan ilaa laga gaaro 6 bisha October. Sida haatan laga soo ogaaday qorshaha uu damacsan mas-uulka Manchester United ugu sare Edward Wood, waxaan warbixintan soo daabacday shabakada Express. Sidoo kale, mas-uulkan ahmiyadda labaad uu leeyahay waxay tahay gacanta inuu ku soo dhigo Dayot Aubameyang daafaca kooxda RB Leipzig ee Faransiiska ee kaasi waqti fiican ku jiro. Ahmiyad saddexaad kooxda Manchester United suuqa ka leedahay waxay tahay ciyaartoyda aysan u baahnayn kooxda aan iska iibiyaan, waxaana ka mid ah saddexda daafaca kale ee Phil Jones, Chris Smalling iyo Marco Rojo oo xilli hore saddexda ciyaartoy la fasixi doono. Sidoo kale, Manchester United waxay iibin doontaa labada ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaara Andreas Pereira iyo Jesse Lingard. Sidoo kale, tan waxaa la sheegay wiilka dhalinyarada Portugiiska ee mustaqbalka wanaagsan garabka midig daafaca ka dhila Diogo Dalot asigana in la iibin doono, waxaana qalqaale ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain. Marka United saddexdaas ahmiyada suuqa ka leedahay inay Sancho iyo sidoo kale Aubameyang soo qaadato si la madan ciyaartoyda aysan u baahnayn kooxdan iska iibiso. Aan sii wadno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal waxay qaadaysaa tallaabo ay ku soo helayso ninka lagu magacaabo Thomas Partey oo qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid iyo xulka Ghana 27 jirkan. In muddo ayaa Arsenal doonayaan, haatan waxaa la sheegay macallin Mikel Arteta inuu u bandhigay kooxda Atletico Madrid inay qaataan laba ciyaaray Arsenal ka tirsan kadibna iska soo wareejiyaan Thomas Partey. Sida uu soo daabacayo journalistaha ama wariyaha caanka lagu magacaabo Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay Arsenal dhigooda Atletico Madrid waxay u bandhigeen inay qaataan Alexander Lacazette iyo Matteo Guendouzi kadibna iska soo wareejiyaan Thomas Partey. Jawaabna waxaa laga sugi doonaa kooxda Isbaanishka. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay si rasmi ah ka qaaday golaha amaada kula jooga Sergio Rico oo ay dabcan Sevilla ka soo qaateen xilli ciyaareed ka hor toos inuu iibsadeen. Kooxda Sevilla haatan waxaa lagu wareejiyay si diiwaan gashan 5.3 milyan oo pound, wuxuuna Sergio Rico qalin ku duugay heshiis gaar ah June 2024. Golayahan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Paris Saint-Germain wuxuu u ciyaaray 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Inta badanna kooxdan goosha waxaa ugu jiray golaha kale Navas, laakiin Sergio Rico kaalintiis ayuu qaatay xilli kooxdan ku guuleysatay French League 1 iyo dhammaan koobabka maxalliga gudaha Faransiiska laga ciyaaro, sidoo kalena ay soo gaareen kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United fursad ay ku heli karaan in gool ay Kante iskama qasaarin doonaan. Sidii Football London ay soo daabacaysay, United waxay sameyn doontaa qorshe hadda kooray ku soo qaateen Nemanja Matic oo kale, sababtoo ah kooxda Chelsea waxay suuqa soo dhigeen in gool ay Kante, inkastoo Blues ay diidan yihiin kooxaha ay xifaltamaan ciyaaryahankan Faransiiska inay ka iibiyaan. Haddana Manchester United waxay sameyn doontaa iskuday rasmi ah ayagoo Blues waydiisan doonaan in laga iibiyo 90 jirkan tayada wanaagsan, taasi haddii dabcan laga aqbalna Manchester United waxay bixin doonaan lacagaha gaaraya 60 milyan oo euro oo kooxda Chelsea dul dhigtay in gool ay Kante. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha oo kooxda Barcelona marar kala duwan amaah ku dirtay, markan waxaa la sheegay English Premier League ku soo fool leeyahay, wuxuuna ku biirayaa kooxda Leeds United oo ku qaadan doonta 15 milyan oo euro si shabakad Sport ay daabaceyso. Waxaana xiise gaar u qabo macallin Marcelo Bielsa oo xilli ciyaareedkan kooxda Leeds United English Premier League ku soo celiyay. Dhinaca kale, markii aan fiirnay qabiirka caanka hore kooxda Arsenal lagu ciyaar jirnay lagu magacaabo Paul Merson oo inta badan caan ku ah warkiisa inuu ku dhul yahay, wuxuu dabcan fariin u diray kabtanka kooxda Aston Villa Jack Grealish oo dhawaan xulka Ingiriiska lagu yeeray. Sidaa darteed, Paul Merson wuxuu u sheegay Jack Grealish haddii uu doono inuu noqdo ciyaaryahan si joogto ugu ciyaara xulka Ingiriiska, horumar ballaaran sameeyo, ha isaga tago ka dhawaajiyo Aston Villa oo ha ku biiro kooxaha awoodda badan ee Premier League, gaar ahaan kooxaha loo yaqaan Big Six-ka. 40 jirkan tayadana san waxaa dabagal ku haysa kooxda Manchester United, inkastoo kooxis Aston Villa ay dul dhigan 80 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka rasmiga suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah daafaca kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Romero wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Atlanta oo heshiis 2 sano ama ku qaadatay. Sidoo kale, kooxda Everton ugu dambeyntii waxay si rasmi u soo bandhigeen ciyaaryahanka Brazilianka Alan oo ay
dabcan 22 milyan oo bonka ka soo qaatay kooxda Napoli 90 jirka aanu xuqalin ku duugay heshiis 4 sano waxaana dabcan la soo wareegay macallin Carlo Ancelotti oo yaqaan si looga faa'iideysan maadaama kooxda Napoli isla joogay jireen guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaas aan ku soo ilaynana fadla fikirkaaga ka dhiib qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.